gudoomiyaha ee duqoxuntigii iyo barakacayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa daah furay islamarkaana xadhiga gajaray suuq iyo sariibad casri ah oo laga hirgeliyey xaafadda Qaraca oo ka mid ah xaafadaha cusub ee ku yaalla koonfurta caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa, kuwaas oo ay gacanta ku haysa hay-adda duqoxuntiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliland. Waxaana suuqani fulisay hay-adda Acted, halka ay maalgelisay hay-adda UNHCR. Sidoo kale waxaa dadkaasi loo qaybiyey lacago loogu talagalay in lagu sii maalgeliyo, taas oo ay ku maalgelisay hay-adda NRC. Madashaasi oo lagu qabtay xaruntaasi xadhigga laga jaray ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha gobolka Maroodije Cabdi Hoose, mas-uuliyiin ka socday hay-adaha qaramada midoobay Mudan iyo Marti Sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadalka jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda Acted, hay-adda NRC, hay-adda UNHCR iyo sidoo kale madaxa hay-adaha qaramada midoobay ee Soomaaliland ama Dr. Simon, waxayna ka warrameen suuqan casriga iyo muhiimadda uu yeelan doono bulshada ku nool xaafadda Qalax ee caasimadda Soomaaliland Hargeysa, iyagoo bulshadana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan mashruucaasi loo maalgeliyey. Suuqaasi wuxuu ka kooban yahay dhismayaal miisas ah oo shub ah oo loogu talagalay hilibka iyo khudaarta in lagu iibiyo. Wuxuu kaloo ka kooban yahay qolaal loogu talagalay inay dukaamo noqdaan, isla markaana lagu kaydiyo store ahaan looga dhigo alaabta la dhigto. Marka ugu horeysa waxaan u furnay 230 ganacsade, ayaan akoono u furnay. Akoonadaasina markaan u furnay waxaa loogu shubay lacag cala qofkiiba waxaa loogu shubay lacag $500. NDRL gudoomiyaheeda oo aan iyada la'aanteed in meesha lagu nagaado isagu suurto geliyey, hadday raashin tahay lala shaqeeyey isaga iyo shaqaalihiisa NDRL boqol iyo hay-adu dhammaantoodba way mahadsan yihiin. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Cilmi Axmed iyo xogeyaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Hargeysa Siciid Nuuro Jaamac oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi, hay-adaha iyo dowladdu aad bay u dadaalayaan, laakiin bulshada waxaa laga rabaa waxaa loo sameeyay inay ilaashadaan. Bulshadu iyada ayaa ka faa'iidaysanaysa waxa la sameeyo. Mashruuc kasta innaga waxaa laynaga rabaa ilaalintiisa iyo ka faa'iidaysigiisa labadaa in aan aad waxa weyaan u ilaashanno. Runtii waa garab taagan tahay dowladdu inay kaba xalin, hadday tahay kaabayaasha xagga nolosha, biyo badan baa halkan aynu biyaha waxba ka qabannay oo tawaangin badan baa la siiyey communitiga halkan degan. Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xanif, suuqan oo ka kooban 230 position 824 miis ayuu ka kooban yahay oo loogu talagalay in dadku ay ku adeegto oo ka faa'iidaysto oo ku ganacsadaan oo wax lagaga iibsado. Waxaa u dheer hay-adda NRC oo dadkaas markii lasoo xulay 230 qof ayana ay yidhi waxaanu bixinaynaa oo ugu kordhinaynaa waxa ay haystaan qofkiiba $500 baanu ugu kabaynaa ugu kordhinaynaa. Waan filayo hadda akoonadiina inay ku wada jiraan ee wax la sugayo aanay ahayn.